Assalamu alaykum wa rahmatuhu wa barakatuhu kulanti wanaagsan meel walba joogtaan iyo si kasto aad nola socotaan soo dhawaada saaxiibayaal mar kale to ayaan idin leenahay waxaan halkan idin ku soo gudbin doonaa barnaamij kooban oo aan uga hadli doono xiisadda wadamada Ethiopia iyo Mareykanka ka dhex taagan oo aad moodo in ilaa iyo hadda labadaasi wadan aysan jirin wax isku soo dhaweeya markii hore ee dawladda Ethiopia cabashooyin kala duwan ayay dawladda Mareykanka ka tawanaysay oo ay sheegaysay mar walba inay ka tawanayso dawladda Mareykanka dawladda Mareykanku eedeymahaas iyaga waa iska fogeynaysay waxaabaha dawladda Mareykanka iyo Ethiopia xaaladooda si xumeeyeen waa arinta khilaafaadka ee biyo-xireenka wabiga Niil la xiriirta iyo hadalkii ka soo yeeray dhawaan dawladda Mareykanka ama sanadkii hore kaasi oo ahaa in arinta wada xaajoodka biyaha Niil inta go'aan laga gaarayo aysan dawladda Ethiopia biyaha buuxinin Ethiopiana dhag jalaqma seenine waa tii wajiga koobaad ee biyo xireenka wabiga Niil buuxsatay midaas dawladda Ethiopia way ka xumaatay dawladda kale oo markaas iyaguna ka hadlay waa kay safiiradeeda ka soo qaadatay intaas kadib xiisadii wali way taagan tahay midowga Afrika way ku guul dareysteen igad haba sheegin cid kale oo wax ka qabatana arintan ma jirto hay'ad caalami ah oo markii hore ta qayb ka ah wada hadalladan iyana waa ku dhax cajiseen afrikaankan jahadiidka ah ee dhinacna u socon intaas markay timid kadib isbeddel ayaa dhacay wadanka Mareykanka xukuumad cusub ayaa ka dhalatay xukuumadii cusbayd markay dhalatay waxaa la filayay in dawladda Ethiopia iyo dawladda Mareykanka uu isbeddel dhexdooda yimaado oo saaxiibadii ay waligood ahaayeen iyo dawladda Ethiopia oo kaalmaheeda iyo garab istaageeda ay mar walba kaalin xoog leh dawladda Mareykanka ku lahayd inay meesha joogto waxa ay dad badan oo arrimaha siyaasadda indhindhay sheegayeen ay ahayd laakiin dawladda Mareykanka waxaan ognahay qayb ka mid ah lacagaheeda ama dhaqaalaha ay siin jirtay Ethiopia in ay ka goosatay waqtigaasi kadib markii ay dawladda Ethiopia hadashay oo arrimahan ay waliba eedeyn u jeedisay dawladda Mareykanka. Dawladda Mareykanku se waxaaba soo dhan ma aysan dan weyn ka gelin waakii wasiirka hore arrimaha dibadda ee waddanka Mareykanka Pompeo uu yimid Suudaan ee uu la kulmay Cabdulla Xamduug iyo Al-Burhani kadib ay ka wada hadleen xaaladda guud dad badan oo xamisan yihiin waxa ugu muhiimsanaa arrintii Carabta iyo Israa'il la isugu keenay kaliya inay ka wada hadleen laakiin waxa xaqiiqa ah sida ay qortay warbaahinta Radio Temezuj oo ah warbaahinta ugu xoggaalsan gudaha waddanka Suudaan markii la dhaho luqada kala duwan wax ku qorta fadhigeeduna Jarmalka yahay ay sheegtay in arrimahan laftooda la isla soo qaaday Ethiopia waqtiga wixii ka dambeeyay waxay aaminsan tahay in Mareykanka uu gacan bidixayn ku hayo laakiin hadda waxaad moodaa inay arrimahaasi si toos ah u soo baxayaan xogayaha arrimaha dibadda ee waddanka Mareykanka Anthony Blinken ayaa waxa uu tilmaamay in gobolada waqooyiga waddanka Ethiopia waa deegaanada ay degan qoomiyadda Tigrayga dhawaana dagaaladu ay ka dhaceen TPLF iyo dawladda oo taageero ka helaysa ciidamada amxaarada iyo waliba sida la sheegayo kuwa Eritreana halkaas wixii ka dhacay waxa uu sheegay inuu yahay ciribtir qoomiyadeed ma uusan fasirin hadal kale tana ma uusan ka bixin laakiin waxa uu sheegay in arintaasi ay tahay ka socota galbeedka waddanka Ethiopia ama deegaanada Tigrayga ay tahay xasuuq iyo dhibaato loo goysanayo dadka halkaasi degan waa sida uu sheegay Blinken oo ka hor hadlayay golaha arrimaha dibadda ee aqalka Kongareska ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in gobolka Tigray laga saaro xoogaga Eritrea halkaas waxaa ku jirta Eritrea intaas oo jeer bay diiday dawladda Ethiopia intaas oo jeer bay diiday laakiin waxaad moodaa qaar ka mid ah hay'adaha caalamiga dadka arrimaha siyaasadda indhindheeya dawladaha qaarkood iyo Mareykanka in ay aad ugu celcelinayaan ciidamada Eritrea ayaa ku jira laakiin Eritreana way diiday oo siyaasa fowrka arintaas gabi ahaanba ma jirta ayuu dhahay hore ayuu dhowr jeer uga hadlay sidoo kale tan xitaa wasiirka warfaafinta Eritrea oo dhowr jeer warbaahinta la hadlay arinta wuxuu sheegay in gabi ahaanba waxba ka jir Ethiopiana waxay sheegtay inaysan jirin ciidamada Eritreana oo gudaha waddankeeda soo galay ayay iyaguna sheegeen laakiin waxa uu Blinken leeyahay ciidamada Eritrea iyo kuwa deegaanka amxaarada ka soo jeeda ee halkaas ku sugan labaduba
isaga baxaan ayuu leeyahay tacadiyo ayay halkaasi ka geysteen hana la geeyo ciidamo aan tacadiyo iyo dhibaatooyin kale to geysanin xogayaha wax faahfaahin oo dheeraad ah kamuna bixinin arrimahaas iyaga ah iyo eedaynta culus ee uu soo jeediyey dhibaatada ka taagan Ethiopia ayaa ah mid weyn si dhow ayaan ula soconnaa gaar ahaan xaaladda Tigray halkaas oo laga soo sheegayo tacadiyo baahsan oo ka dhana shacabka ayuu yiri Belken markuu ahad lahay xogayaha waxa uu sheegay sidoo kale to gudiga in ra'iisul wasaaraha ee Ethiopia Abiy Ahmed uu yahay hoggaamiye dhiirigelin leh loogana baahan yahay in shacabkiisa Tigrayga uu ka badbaadiyo dhibaatada haysata halkaas marka kelmaddaas uu dhahay Belken marka aad fiiriso laab qaboojin bay ra'iisul wasaaraha Abiy Ahmed u tahay sababta waxa weeye weli dowladda Mareykanku si cad uma aynan eedaynin Abiy Ahmed waxa uu sheegay inuu yahay hoggaamiye dhiirigelin mudan in la dhiirigeliyana uu u qalmo sababta oo ah xaaladda uu ka bixiyey Ethiopia laakiin shacabkiisa sida uu hadalka u dhigay weeye oo Tigrayga ula jeedo in uu badbaadiyo si weyn ayaan u fahansanahay uu dhahay walaaca uu ra'iisul wasaaruhu ka qaba TPLF iyo weliba ficilada ururkaasi balse lama aqbali karo xaaladda ka taagan Tigray waana in wax laga qabtaa arrimahaas iyaga halkan waxaa taagan iyadana oo kasoo baxaysa in uu soo sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Mareykanku in dowladda Ethiopia iyo ra'iisul wasaare Abiy Ahmed walaaca ay ka qabaan TPLF ayuu cadeeyey kadib markuu walaacaas cadeeyey haddana waxa uu si gooni ah u sii sheegay in inkasta oo TPLF uu walaac Abiy Ahmed ka qabo haddana inayna suurtagal noqon doonin cidnana laga yeeli doonin tacadiyo bini'aadamnimo oo halkaas laga geysto dadka shacabkaana loo geysto safiirka waddanka Mareykanka u fadhiya Addis Ababa Geeta Besi ayaa isna waxaa lagu waday in uu booqdo arbacadii shalayta ahayd deegaanada Tigrayga laakiin ma aysan arrintaasi suurtagal Eritrea marar badan way beenisay arrintaas aan horeyba idinku soo sheegnay laakiin u kurgelid ayay dowladda Mareykanka wada xukuumadda Ethiopia waxa ay garowsatay rabshado ka dhacay qayb ka mid ah Tigray waxana ay ballan qaaday in ay ogolaanayso baaritaan caalami ah oo lagu garab istaagayo dadka shacabka si waxaaba halkaasi laga soo sheegay tacadiyada loo cadeeyo gudiga xuquuqda aadanaha Ethiopia ayaa waxay bilaabeen baaritaano ku aadan wararka sheegaya in dad rayida lagu laayay colaadda deegaanada Tigray xukuumadda Addis Ababa oo ka jawaabaysay hadalka ka soo baxay xogayaha arrimaha dibadda ee waddanka Mareykanka waxa ay sheegtay iyaduna in aysan jirin haba yaraatee wax ka dhacay halkaasi oo dhibaatooyin baaritaan ay ku wadaan waxayna sheegtay in ay ka go'an tahay ka gungaarida tacadiyada laga soo sheegayo gobolka Tigray waxa ayse sheegtay in Mareykanku uu u muuqdo mid faragelin ku haya arrimaha gudaha ee Ethiopia taasina ay tahay wax laga xumaado waxa sidaas sheegay afayeenka arrimaha dibadda ee waddanka Ethiopia waa wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Ethiopia Dina Mufti isku dayga uu Mareykanku uga hadlayo arrimaha gudaha ee Ethiopia gaar ahaan xoogaga gobolka Amhaarada ee lagu sheegay war saxaafadeedka ayaa wax laga xumaado ah ayay sheegtay xukuumadda Addis Ababa mar arrimahan ka hadlis abi waxa uu sheegay in lagu guuleystay duulaankii Tigrayga kadib markii uu bilo socday balse hoggaanka TPLF waxa ay sheegayaan in dagaaladu socdaan aysan dhagjalo u siin doonin joojinta colaadaas waliba ay sameyn doonaan dagaalo jabhadeyn oo ku dhufo ka dhaqaaqa waana midda maalmihii la soo dhaafayba laga soo sheegay halkaas in weerarro jidgal ah iyo culaysyo badan ay halkaasi ka jiraan wali waxaa sii xoogaysanaya xiisadda ka taagan gudaha waddanka Ethiopia xilli ay doorashooyin ku soo wajahan yihiin waddankaas dadka arrimaha siyaasadda indhindheeya ayaa qaba in gudaha Ethiopia ay kala qaybsanaantu gaartay halkii ugu sarreysay oo bilaaxa tahay laakiin xukuumadda ra'iisul wasaare Abiy Ahmed gabi ahaanba arrimahaas iyaga waa ay beeninaysaa waxayna sheegaysaa in aysan waxba ka jirin wararka noocaas ah ayna yihiin dad war xumata shiila oo doonaya keli aha inay Ethiopia wax ka sheegaan laakiin marar badanna waan ku celceliyaa halkan waxaan rabaa in aan dadweynaha la wadaago xukuumadda ra'iisul wasaare Abiy Ahmed xulay siyaasadeed oo caalami ah baa saaran siyaasadda caalamiga ee saaran muddo ayay soo socotay intii gudaha waddankiisa rabshadaha ka jiray sii bateen maxaabiista axsaabta ee la xirxiray dagaalka TPLF waxyaabahaas oo dhan culaysku waa uu sii kordhahay
لكن جذها ودن كيس اللي بعتبرا ملها أو أدلو جمس عريريان لكن واحد إبك أو جبدا وكتها جيها بواحد تبيع حرينك وبيجني الحصاد وده مثلا مصر باك غفر فرعونات لأن عوده ما أدري القلبات كسبب توه استراتيجية أهان مركل ده ده مصر باك أقوى مهم سن مريكان سبب توه إسرائيل بالغو إلى عليا وهذا أكتين عيدا ماذا مصر مريكان كتاجر ضوسي يا أنت علاك تا والله صعوتها السجن مركا أنا هذا وحواي قلب ككلات السودان يو مصر أو إسوتا وحو إثيوبيا هل كوكا تاجر لها لبدا سو تاجر يا صوبتها وضدك أو كقضية إسرائيل مهمة كوان مريكا وحواها مركي برقة روح يو ضمد الجيسك أفريكا أنت بلد إلى لينتا إسرائيل مهم بين مريكا كوتا مروا البنات وكود داليو وأميد داسية ده لكن هريسان وشاقي رئيس الوزراء أبي أحمد وحال الربا إن ومنافقدة سياسة خير قلبيتك أو كلات نقمو سي أو عليسيادا إيا وحابهن وقبت بادو أو لنا عسوغة دجيو حديو أو سنسيدا سمينين إن أي سي عليسيان واللغا يابا لكن سي قود إثوبيا وي أدكتاهي إن كستو أو ودن قوميادة فربادان يكونو ليهين نظام كيسا فدرال كو نظام فدرال أو سيوان أكسان لورد إساي أو دانايسي أو كجري أو دين من كي تكريقا أي سمايستين أي أو أها oo xitaa qodobka 39aad oo kale in la kala googo cidii rabta ay guu karto u dhigayo hadana Ethiopia markii la dhaw qarada ilaalinteeda iyo qaliyada guud ee Ethiopianimada way ku weyntahay guud ahaan Abiy Ahmedna wuxuu xogaa beer la hawsiya ku haysta inkastoo Tigrayga oo awood badan wadanka muddo kulaha ay yihiin wax hadda sheeganaya laakiin amxaara ayuu isku halaynaya oo haysta oromo wixii dawladda xukuumadda ku jiray waxa mucaarada ma ogeyo waa u haysta shucuubtii konfureed gambeela ha sheegin Soomaali iska bada halkaas ay u yaalaan aan farsido kale to marka rasuul wasaaruhu wuxuu aaminsan yahay in ilaa iyo hadda culays badan aysan haysan laakiin ee baaqi si shalaytana waa kan idin sheegay ahaa in wadamada Afrika in ay ku taageeraan sareynta dhinaca sharciiga waxa ugu horeeya xukuumadda codsanaysa Abiy Ahmed waxa weeye in lagu taageero arrimaha sareynta sharciiga oo ula jeedo dagaalka ka socda halkaas iyo gudaha waxaabaha ka taagan xukuumadda mar walba waxay aragtaa dad war xuma tashiir oo Ethiopia burburinaya inay dhibaatadan oo dhan ka socoto waa sida ay xukuumadda ra'iisul wasaare Abiy Ahmed waxa aragtay laakiin bal waan arki doonaa halka ay ku dambeyso iyo waliba arrinta firfircooni siyaasadeed oo maalmaha soo socda la filayo inay ka bilaabato iyagu waa kay bilaabeen bo oo siyaas afwarki iyo Abiy Ahmed iyo salfakeer waa ka heshiiska kala saxdeen maalinta dhaweeyto wararka qaar ba sheegaya Soomaaliya xitaa inay ku jirtay heshiiskaasi ee horeyna waa kaanu ogeyn oo xaalad siyaasadeed oo isxulufaysi uu ka jiray laakiin cidii dadka kala qaban jirtay oo igad iyo midowga Afrika maanta waxba macna ah ay leeyihiin mala waliba igad waa la socotaan wadamadii khilaaf ba ka wada dhaxeeya marka culays badan ayaa halkaas iyadana ka taagan laakiin loo arki doonaa gudahan sida ay xaaladu noqoto tan iyo kulanti dambe amaanal